banaanbaxa maanta ka dhacay magaalada cadaad ee xarunta ku meelgaarka galmudug ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal waxgarad wasiiro xildhibaano ka tirsan maamulka galmudug iyo bulshada ku dhaqan magaalada cadaad ee qaybaheeda kala duwan isu soo baxan ayaa waxaa soo gaasibay maamulka degmada cadaad ee gobolkani galgaduud waxaana looga soo horjeeday heshiiskii dabayaaqadii sanadkii hore 2017 magaalada jabuuti ku gaareen maamulka galmudug iyo sunnawal jamaaca kaasoo ugu dambeyntii saxiixiisa soo maray magaalada caasimadda ee muqdisho gaar ahaan xarunta looga arimay dalka efela soomaaliya dad baxyaasha ayaa socod waxay ku soo mareen wadada laamiga ee marta bartamaha magaalada iyadoona ugu dambeyntii la isugu tagaa faafkoore xarunta madaxtooyada galmudug ee cadaado waxaa goobta barnaamijku ka dhacay ka hadlay xubnaha ka tirsan baarlamaanka maamulka galmudug waxayna tilmaameen inay si cad uga soo horjeedaan shirkii jabuuti haddana diyaar aysan u ahayn burburinta maamulka galmudug waxaan ugu baaqayaa galmudug xildhibaanada galmudug ee wax wada qaybsaday ee baarlamaanka iyo dastuurka aan ku ansixinay waxaan ugu baaqayaa codheerna aan ku leeyahay soo noqda weli waa idiin furan tahay xaruntiinnii halkan imaada dastuurkeennii baan ku shaqaysanaynaa madaxweynaha farmaaja ugu sarreeya dalka waxaa ka sarreeya waa dastuurka dastuurkii hadduu jabo wax soconaya ma lahan inaan ka caddeeyo shucuurtooda intaan ka warhayno inaysan ku saabsanayn heshiis diid inaysan ku saabsanayn galmudug diid inaysan ku saabsanayn iskusimaadka dadka reer galmudug inay diidan yihiin laakiin ay uga soo horjoodaan in heshiis khaldan oo ay u arkayeen in dastuurkii iyo shuruucdii dadka reer galmudug ay ku heshiiyeen uu baal marsan yahay habka loo marana uusan ahayn hab waafaqsan dastuurka iyo maxaa la yidhahdaa wixii lagu heshiiyey inay uga soo horjoodaan sidoo kale dhankooda waxaa hadal ka qaatay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka reer cadaado ee bannaanbaxa ka qayb galay iyagoona sidoo kale hoosta ka xariiqay in aan shirka dhuusamareeb loo dhammayn madaxweynaha galmudugna oo si toosa u baalmaray sharciyada u degsan dowlad goboleedka galmudug anigoo ku hadlaya magacii ugaaska wakiilkii ugaaska ah wax go'aankii ay gaareen odayaasha reer xaaji suleebaan waxay go'aan ku gaareen markii ay arkeen oo ay fiiriyeen inuusan waafaqsanayn shirkii jabuuti uusan waafaqsanayn dastuurkii iyo nidaamkii lagu dhisay galmudug markay arkeen oo ay tashadeen waxay go'aan ku gaareen inaysan waafaqin oo qaadacaan shirkii jabuuti laguna saxiixay xarunta baalkii fila soomaaliya waxaan ahay odayaasha jeclaa ee nabadda galmudug dhaliyey wax ka curiyey iyagoo aysan ka qasnayn weliba oo maamul wanaagsan oo dowladda haystay door biday inay u gudbaan maamul ka weyn maamulkay haysteen odayaashaasaan ka mid ahaa waxaan caddaynayaa maalinka maanta ah waajibaadkii annagu aan qaadannay oo ma garanaysaa ka oday ahaan aan qaadannay oo aan qaabka lahayn oo anigu hadda ma odhan karo cidnana in wax laga sheegaa qalad weeye gaar a lagu leexsho laakiin lagu xadgudbay dastuurkii galmudug lagana galay aan dhihi karo waa lala galay madaxweynaha waa hor fadhiisannay waa uu sharaf badnaa madaxweyne soomaaliyeed buu ahaa laakiin waxaan isleeyahay waa la qalday oo waxaa ku jiray talo talo gaaraha ku jirtoo wadataan leeyahay anigu waxaan leeyahay madaxweynuhu ha arko inay ahayd talo qaldan ha arko waa madaxweyne soomaaliyeed wixii qaldabana bini aadamku way ka leexdaan ummaddii galmudug waa tan ha loo yimaado waxaan haqa u leenahay hallana siiyo dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada cadaad ayaa waxaa looga soo horjeeday heshiiskii dhowaan maamulada ahlu sunna iyo galmudug ku gaareen magaalada jabuuti walow haatana xusid mudan tahay in shirka dhammaystirka heshiiskaasi uu maanta ka furmay magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galgaduud cabdirashiid cali maxamed saab t v cadaado